بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمرو يند علدا ادونكا ميل ولبو اد كجوغتان كوسو دواده ورباهينتي ني كوبهاو دي ساوثن ميديا كوبريشن او مر ولبو اد كهشان وررك حقيقوينكا وي دمايسترنتهي ولغو سو دولي دولانكا دافيت ايانو ديرده ساري دونا دقيقدا انا ودا كو جيرنا هدي الهي او كرال نقو ورهي دوال ايدي كوسو دولي warku wuxuu ku idil yahay waa la idin ku soo duulay hadaa isdifaacaysan ya hadii macnaheedu aad is dhiganaysan idinka idin taala mana la idin ka haraayo ila iyo meel aad iska saadhaan lix bilood kadib madaxweynaha Soomaaliya shaqada uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyizm hirabizm wad u jeedaan walaaliyaal دافيت وحال صوت دول ديجي إذا ما أد أترى بدن أو شاطي الدولة دوتة أو لكن هوية أو يسوس هوار وعدي ما أنت أنا وحال جو صوت دري طبعا هومي أو إذا ما ميليشيات توتة الدولة دوتة ماشاء يدا وحوية والله صار قرار قاطي ما أنتي أسكر كترسن قوتة تضباط أما كسو جيدا ميلان أدو جيدان لبادان أسكري أيا لحيري والله قب صديان خلي كرا لحيري ما نين سركال أي كشيغين وهوية لكن سركال أنا أهين من اللي شي بيلاد أها وير رسو قاضي أو دافعت كسو الدولي أو قريد ددوي مادي sifo mooryaanimo la iska dhacshay oo xabada riday oo dad dili rabay la iska dilay ninkaasaan u haysanaa bay dhahayn labada nin mooryaantii idin soo weerartay oo guriyiini rabtay inay idinku dhacaan idinku kufsadaan idinku boobaan ya baa haddana shaatigii dowladda loo soo geliyey annagana labadan qof aan u haysanaa oo digil iyo mariflaha ah oo ka soo jeeda degmada daafeed labadan askari dambi ma gelin ciidan qaran bay ahaayeen xerada loogu yimaaday nin ay dhahaan hala oo habar gidira u yimaaday waa la xirtaa layda labada nin waxa la kala yiraahdaa labadana askari Siid Cali iyo Liibaan Siidow ayaa la kala dhahaa marka dulmiga intuu la eg yahay waad arkaysaa Mooryaan baa lagu soo fasaxayaa tuuta dawladda isagoo wata haddii gurigaaga isagoo dhacaya sida diinta ayna tiri oo aad iska celisidna dawlad buu noqonayaa haddana markaas shaatigii dawladda ayaa lagu dilayaa waa shaqul mooryaanimo ma taay misama mooryaan soo duulay oo gurigaaga ku dilaya aad iska celisay meeshay ahayd dawladda inay ka celiso aad iska celisay hadduu ku dilana macnaheedu cid ku iimaan lahayd aan jirin haddii aad dishayna dad yeeshay biya markaas kadib askar meel iska joogto oo raxweynimo xerada loogala baxay loo xiranay ka waran waa ka garba duuban way xaqiiqada ka jirta horta macnaheedu gobolku waa kaas waya guutada toddobaad ayaan dib ugu noqonayna war guutadan toddobaad taliyaasheedu yey kala yihiin horta oo degan min afgooye ilaa iyo daafeed guutada waxaa taliya ka ah nin cayr ah oo habar gidir ah oo dadkii biyaha webiga dadka ka iibin jiray ah oo dadka ku soo duulay ah oo 750 kilometir ka yimaaday oo isku afna aysan ahayn dadka deegaankan isku saami aysan ahayn shaqo aynan isku lahayn may iyo maxaa ay kala yihiin oo hawii iyo digli iyo mirifla ah ayaa loogu dhiibay wal adigu waraabe haddii ma arkaysay xaakim laga dhigo ariga xaq uu helay waa maxay islaam allah hawiye iyo raxweyn intay macnihi habar gidir iyo digli iyo mirifla intay daris ku yihiin guutooyinka degan cadaado iyo dhuusama reeb iyo godin laba iyo mareer gur iyo guraceel iyo mataban garowre ma waxaa loo dhiibay dad digli iyo mirifla ah miyaa taliyaalka ah dalku waa federaal baa la yidhi
puntland hadda aan joogno ma habar gidir baad ciidamada joogta talyaalka ah ma hawiya talyaalka ah war meeshan dheldheel ba socota edab darro weynatay la kardhabay la hoos dhabay la goday la shiday la miday oo digli mir filana macniye aabay hooyo u yahay ba socota ahmed gaashan wa talyaha guutada leeyay hagu jooga af gooye inta u dhaxaysa guutada toddobaad ee fadhida ma arkay se daafeen waa gaashan la saraa dusha loo saaray caga dalab waa abgaal ururka fadhiya afgooye isagaa loo dhiibay foorfoor ee banduulaha guutada toddobaada laga dhigay waa mooryaankii joogay garas bandeera dadka ku dhacaya jeneraal gacma dulle oo xasan sheekh ilmaadeere ay yihiin abgaal ayaa ma arkay se dhalay kornelnima loo suray waa mooryaan haye hala waa nin marna dudub la sheegta marna habar gidir sheegta cayr cayr iska dhig waa kabtan waa macnihi ururkii kotori afraada loo dhiibaa la yidhi saddexda urur ee guutadaas ay ka kooban tahay toddobaad guutada iyo abaanduulaheeda kulli hiraab waay wartan oo kale meel ay ka dhacday ma aragteen hiraab ha noqdaan haddana waa raggii shalay dadka dhacayay oo dilay hala laba nin ayuu ku dilay tabeelaha oo digli mirifle ah oo askar ah diyadooda muxuu ka dhigay ma taqaanaa dadka waxaysan ogeynaan sheega fiiri baabuur kasta oo inotree ah oo waddadaasi maraaya $270 baa laga qaadaa $70 jeebadiisay ku dhacdaa shaqsiyan u qaataa halac ninka la leeyahay oo dadka laayay digli mirifle ma ogtihiin waayahay baabuur kasta oo homey ah oo jidkaasi digli iyo mirifle maraaya $10 baa laga qaadaa $2 isagay jeebkiisi toos ugu dhacdaa hala cashuurta degmada daafeed laga qaado cashuurta walaweyn laga qaado 200% hala jeebkiisay ku dhacdaa markaasaa lacagtii cashuurta jidka uu ka qaatay iyo degmadii waa ninkaasi habar gidirta ah fiiriya beeke amyo iyo dhishiikayaalu ku soo gatay hubka lagu dilayay hadda walaweyn meeshaasuu ka socdaa way nimankii tabeelaha uu ku dilay hadda ka hor oo digli miriflaha ahaa diyadooda isla cashuurtii walaweyn uu ka qaaday buu ku dhiibay su-aalaan marka isweydiinaynaa su-aal kuwan magaalada muqdisho jooga oo dhahaya samata bixinta maylan baan u taagannahay maamulka macnihii waa in meesha laga qaadaa lafta gareen dhahaya dalladda keliya maanta dadka ay harsadaan weeye maamulkaasi maxay uga hadli la'yihiin dhibaatadan lagu hayo walaweyn waa kaa wiilashii digli mirifle can they talk ma ka hadli karaan ma aragteen iyagoo ka hadlay war macnihii hawiye wixii ciidan u lahaa meesha laisugu keenay waa la baabi gobolka qabsashada gobolka waaye to be honest not show may ka hadlaan oo idinkaa shacabkaa ka hadlaayo oo annagaa ka hadlayna adinka maa ka hadashaan kuwaasaa idin dhahay haddana waxaan badbaadinaynaa samata bixinta maylanaan u taagannaa war may ka hadlaan samata bixin maahan miya askariga deegaankiisa u dhashay maanta in la gabaduubo oo rabinaata loo qabsado mooryaankii ku soo duulay ya seed macnihi aada isaga celin kartaa loo haysto aan ku dhaco walaashaa aan kufsado hooyadaa aan kufsado gurigaaga aan dhaco aan ku boobo war fiiri kuwaan muqdisho joogow cashuurta ninkaasi idin dilaya qaadanaya jidkiini ku qaadanaya maa ka hadashaan idinka xataa maa qaadataan walba aaway kuwii dhahay macnihii ayakatashiga gobolka shabeellaha hoose macnihii kuwii dhahay meelaha la taagnaa aaway marna dhahay shabaab lafta gareenaa nooga daran inaan la dagaalno weeye naagtii dhahaysay aan ognahay inay garoob tahay oo meelahana nimanka ku shukaansanaysa meediyaa tag la yidhi keliya meediyaa tagaa la yidhi dheh dheh bes marka kalena waxay leedahay aniga shukaansigayga maxaa iga shaqo jira $50 aan ka qaatay ummaddaa been u sheegaysaan waddadaasi hadda ma soo mari kartaa shabaab waxaa nooga daran lafta gareen naagtii la hayday waddadaas haddaa soo martisoo lagu kufsan maayo hawiya soo kuwasi maayaan ma ku dhaafayaan adiga jidkaas car soo mar ha kii kaa celin lahaana waxaa leedahay waa inuu meesha ka baxaa lafta gareen kuwa oo lagaaga baqaayo war hooy dantiinu ma garanaysaan lo ilaahay baa tihiin albaqrullaahi baa tihiin haddaa da tihiin maa ka hadashaan maanta waa kaa wiilashii digir iyo mirifle degmadooda daafeed yaa
baa lagu dulminaya hooyada aan kufsado hadaa diidid waa xiran tahay ama waa ku dilaynaa baa la leeyahay waa ka garba duuban ma ka hadashaan ma ka hadashaan kuwan waya duulaanka waa isku xiranya nimayow meeshaan waa loo soo qalab qaatay xasan sheekh maxamuud baa dhaqaale ku dhiibaya waxa weeye bahashaan way ximaamadaysan tahay gobolkan waa lagu soo duulay dhanka lambar kontonna taliya ku-xigeenka ciidamada waa nin u dhashay sacad waay taliya ku-xigeenka ciidamada lugta federaalka soomaaliyeed xuseen xoosh ayaa lahaa reer jalaf waaye sacad waaye dadka aaminsan waaye caydiid weli inuu baydhabo ku nool yahay general caydiid ma dhiman baydhahaan weli baydhabuu ku nool yahay baydhabuu ku nool yahay dadka macnihii sidaas weli aaminsan waay lambar konton uu yimaaday daraad ciidamadii deegaanka lambar konton ee mayland ayaa la yidhi tarxiil baatiin ka bax dhulkiini yaa lagu bedelayaa mooryaan ka timaaday 750 kilomitir ayaa lagu bedelayaa maxay samaynayaan guryaha idinku gubayaan this is it marka dowladnimadii xasan sheekh maxamuud 5 bilood kadib waxay u soo karaar qaadatay waad aragteen waana ka digi jirnay gobolkan waa lagu soo duulay wax kale ku darso aadan ogeyn soona afgooye waraaqaha lagu daadiyey maanta waxaa lagu yidhi waa la duqaynayaa ka baxa shacabka guura tusaale meesha la leeyahay basra baqdaad meesha la leeyahay alifow ilaa iyo jambuluul dadkii deganaa ee digil iyo mirifle iyo inta kaneecada u saaxiibka ah mayland waxaa lagu yidhi waa la duqaynayaa ka guura ma taqaanaa marka la leeyahay sidaasi ciidamo macwuusley ah oo hiraab ah ayaa soo socda dadka markay guuraan iyagaa dhulka qabsanaya hawiyaa qabsanaya gobolka waa lagu soo duulay way diyaarsan yihiin haddaan kuu sheegaa aniga nimankan shabaabkana xagga aaday dhaheen gobollada mainland macwuusleydoodana intay u soo wadaan marka waa la duqaynayaa guura waraaqaha loo daadiyay baxa waaye dadka sii baxa dhulka kadibna macwuusleydan iyadoo socota imaan dhulka waa lagu habsan maa ka hadashaan kuwa xamar joogow waraaqaha lagu daadiyaa nagu beenin kara guuraa la yidhi dadka this is the reality xaqiiqada taagan waa waayahay ama wax iska celiya ama isdhiiba idinka idintaala annaga sheegisaan leen waxaan rabaa inaan u gudbo siciid cabdullaahi deni madaxweynaha puntland iyo xasan sheekh maxamuud haddaan ku noqonno si xun bay isugu dhaceen xasan waa tii isagoo dhafar ay ka muuqata shalay toole macnihi aad u jeedeen shirka jaraa'id waxyaabaha isku qabteen waxaa ka mid ah xasan sheekh maxamuud nin siwaaqroon ah ayuu immigrationka ku-xigeenka u magacaabay siciid deni wuxuu ku yidhi saaxiibow adiga dheesha naga dhaaf annaga awood qaybsigeenna aawe dalku waa federaal immigrationka marka ku-xigeenka aad magacaabaysid ninkii hawiyena weli uu joogo yaad rabtaa inaad ku bedeshid ninka hawiye adeerow sheekadaasi ma shaqaynayso nin aad meelaha ka soo qabsatay ku-xigeen inaad noo siisid immigrationka waa inaan aniga la isiiyaa sideedaba